مشقد أمريكا غزة يجدها إسرائيل ياسي كرديسة دا وضيال ساعده لصودا في إن كبضان سغال بقول هايد ماريسة دمشدو جدها إسرائيل يدور دانك أمريكا غزة مشقد سوغا دي أمر دمشد دانك فلسطينيون تنا أي كر ودافتي إلا كونقف هدبا استوديها تلفيشة كساب وحايلة جوغة دكتور أحمد سكي أوه خبير كفالوضا عرمها باريغا دحي دكتور سكي سودو وغهرين بالوحا نوغا وربحيسا حالة دي هو قدن بيي إيو هالكاي وحمريان إن أديات بدو ما هتنتين سودو إنتا إن ولا سادلا سعطابا إن دقال كيو غهرية فلسطين especially غزا إيو حماس إيو إسرائيل نحمرا ماه إن وصو نوغ نقوني سندادي ولي بو دن بيسي لاباتن كي سنة ودن بيي حدا أد بو صو نوغ نقوني دقال كاني إن حدا كلا دوانان شاها كلية يمدي أياه إن دمشق لبضع نعبة أي سكودو ذهي أو إسرائيل ضد بدن كديمان يان فلسطين أي ضد بدن كديمان يان مركز دين حكايته إسرائيليين تو هبين كي سقط ذه وحي كده بيكو ذه هبين مو إلا إين تو واجو كبريو أي دجال كقوة ذن فلسطين سي أي ضد بدن أو سفليانا أي ولين كران وحي بيكسن يان سكول ذا وحي بيكسن يان قابي هيو أنتو معمول جرتي وحي بيكسن يان مساجد ذا waxay beegsanayaan buildinada residentialka marka barigi hore Israa'il iyadoo intanba sameysa waxay oran jirtay waxa gabaad ka dhigtay ciidamada Hamas ba gabaad ka dhigtay sababtaas aanu leen laakiin imi waxay taagan yihiin cid kasto oo qasa ku nool oo falastiiniyiin yar iyo weyn iyo haween iyo cid walba bari magaydo wax ah ma jiro dhamaantood waan leenayna qaanunka caalamiga ah ka soo horjeeda بيش عالم كان هو لو كلا قيب سمي سادة قبل سعوته كو سيدا اي كو تاغير سنتا هاي او جانا سايدك اي سمينيان كو تاغير سن باكرا كو بدن او رارقل بايدك اي مسلمين تكميد او كسو هرچيستينا ولا لوي جران حالة دبنيان تنمي حد كتاغن لابد دنعبا ديك بدن باك داداني دكتور سيكي واحد شرطة سادة وكودو كدواج سي احرين لياب له او اه ان إلا إميكا اي سعودان غانتالة لغا تورا يو دينا حماس اي gudaha deegaanada ay haysto Israa'il arintaas maxaa lagu macneyn karaa in wali sirdoonka Israa'il aanu ogaan karin waxa ka socda Gaza walaal horta waa fashil xun oo ku dhacay walaal bunbunin jiray Israa'il sida xaqiiqda dadka intooda badan la socda ee dhacdooyinka bariga dhexe ee monitor gareeyna waxa ay ka midaysiin aragti ahaan in Mareykanka uu project badan ku sameeyay inuu bunbunin badan ku sameeyay si loogu cabsi galiyo wadamada kale carabta ay ugu diray for example in lagu cabsi galiyo Egypt in lagu cabsi galiyo Saudi Arabia iyo in lagu cabsi galiyo wadamada qaniga ee bariga dhexe la yiraahdo hadaad hadashaan libaax Israa'il la yiraahdo Mareykanka korsaday oo deegaankii idin joogo oo xataa waxa aad qabanaysan ka warhaya ayaa jira laakiin Hamas ayaa indhaha caalamka tustay in Israa'il awoodooda military iyo awoodooda sirdoonba sida la sheegay aanay ahayn aanay una dhaweyn Israa'il arimaha ay ku hanjabeysay waxa kamida in ay ururka Hamas dagaal toos ah ku qaadiso isla markaana ay go'doomin doonto guud ahaan marka Gaza way ka jari doonto cuntada dawada korontada bal arimahaas maxaa ka dhalan kara walaal waligood buu sameen jiray Israa'il imi ka way cadeysatay kaliya markii awooddi gacanta ay ku kalsoonayd ay waxba ku qaban weeyday ayay imi ka afki ay ku dareen ay leen laakiin awood wax allee waxay Israa'il leedahay markasta ay xataa tirada operation yar baan sameeyna wax allee waxay awood leedahay dhan bay isku geyn jirtay imi ka waxa circle ka bedelay waxa weey saraakiishii Mareykanka tababaray jaamacadaha military ee waaweyn iyo ee Mareykanka ka soo baxay ee reer Israa'il aha ayaa iyaga oo nool Gaza lagu haya mana awoodan inay soo furtaan Gaza kontan sano ayaa laga joogaa intay la dagaalamayeen way qabsan karaan haday iyo u tureen marka horeba iyo u tureen Gaza cidda joogtana oo may tureen ilmahay dilaan haweenkii dilaan dadka tamarta lay dilaan goobaha lagu cibaadeystay ay dumiyaan wa waligood bana way sameen jireen wax cusub ayay ka soo kordhiyeen male laakiin awoodoodii ba gaarsiin weeyday hadda marka tii afka ay ku dareen marka arintan ay inta badan ku hanjabayaan ee marka Gaza inay imka si xoog ah ula wareegayaan ama ay qabsanayaan suurtagal ma tahay inay dhacdo horta Israa'il markii ugu horeysay weerartay Gaza ma ciidamada yahuuddu hore intay isku soo abaabuleen ay 2006 2007 2017 intaba weerar bay ku qaadeen
weerarka ay ku qaadeen waxba olamay kala hadin mararka qaar waxa dhacaysay inta ay gudaha u soo galaan gaza gudaha u soo galaan hal qof oo nool oo Israa'iil iyo dib u noqda la way ciidamada ay awoodi waayeen inay Israa'iil gudaheeda ku wajahan markii xaruntii rasmiga ahayd ee awooda ku lahayd inay xariifka ku ahaayeen gudaha ku lahayeen hubka ku sameeyeen inay ugu soo galaan ilama ahayn ka adkaan karaan gudaha gaza kaga ma adkaan karaan Hamas حتى هدو مريكانك عيدان كيسو صورا عو قدها غسلة سلا قلب كاقامات كانيان وامتاسي لكن وحي جيسان دونان لباتك بادان انتي اي كلي يكو جيسانيان عيدا مدى عركا يستعمالين إزرائيل عبسيدا كهيسا غزا ما هامد عصب او هو ولي قود با مروال بو اسكو ديين for the last 50 years we isku dayeen in gaza qabsadaan cid alle ciid u turayeen wala beesh caalamkay u turayeen wala ciid wala dad muslimiin ay ka cabsaneen wala arab ay ka heebaysaneen awoodooda uun ba gaarsiin weeyday maantana awoodoodin ba gaarsiin la haday hal daqiiqo helaan chaanis ah in gaza qabsan karaan habeenna oo meebood qabalba oo meedaxsadeen way qabsan lahayn Doctore muddadii ay socdeen weerarada iyo dagaalada Gaza waxa soo baxday iyaduna in wadamada dunidu gaar ahaan wadamada galbeedka iyo wadamada waaweyn ee kale caalamku ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka bal arintaas maxaa sababay ayaa loo oran karaa sidee loo macneeyo walaal waxa sababay in Israa'iil horta waa wadanka saddexaad ee adduunka dhoofiya hubka dhoofiya marka loo eego wadamada hubka dhoofiya Israa'iil hubki ay dhoofin jirtay reer galbeedba ka yibsanay dagaal badan baa kasoo galay Ukraine baan loo keenay oo ammunition ka Ukraine isticmaasho dhan xabadayntana isticmaalaan isticmaalaysho dhan waxa laga qaadiyay intada badan Israa'iil baa laga qaadiyay wadamo kale oo xulafala ah ee Mareykanka dhanka kale walaal markaad ka eegto saaxiibtinimadii ay ku qabeen wadamada reer galbeedka ayaa laba kala jabtay waa mid ah mid binaansinimada umuqatada ee wadamada qaarkood iyo mid dhaqaale oo muuqata wadamada qaar wadamadii dhaqaalaha saaxiibtinimada ah ka dhaxeeyay sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga way garab istaageen si buuxda u garab istaageen iyagoo og Israa'iiliyiintu inay haween iyo ilmo iyo ubad iyo dad iyo goob lagu cibaadeysto ay rabaan inay baabiyaan way garab istaageen gar iyo gar darba way garab taageen wadamadii kale ee aan saaxiibtinimo dhaqaale Israa'iil aanay ka dhaxeynin ee ay ka dhaxeysay saaxiibtinimo principle oo dimuqraadiga wadanka kaliya dimuqraadiyada bariga dhexe ah oo ahayd value good ay wadaagayeen ayaa ka soo horjeestay value gi aan wadaagayna kama mid ah dimuqraadiyadana maaha xuquuqda insaanka maaha dhibaatada aad geysanaysaan ee aan kala harka lahayn waliba habeenkii lagu duulay dadka horda waa mid binaantinimada ka baxsan sidaa darteed bay uga soo horjeesteen wadamo yar baa ka soo horjeeday Ireland baa kamid ah Scotland baa kamid ah dhowr wadan oo Europe ta kamid ah iyo kuwa badan oo wadamada muslimiinta kamid ah ayaa ka soo horjeestay laakiin guud ahaan reer galbeedkii saaxiibtinimada la lahaa awoodda military iyo dhaqaalaha ay ka dhaxeysina si toos ah ayay gar iyo gar daraba u garab taageen Israa'iil wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo kale iyaga diidmadooda inay xambaareeyaan dhinacna ayna la safan bale Shiinaha kale uu soo jeediyo in la sameeyo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah iyaga maxaa lagu macneeyaa walaal horta way yara kala aragtay duwan yihiin Ruushka iyo Shiinuhu meeshii khilaaf ka dhaco qayb kama noqdo mar layba wuxuu ka istaagaa meel dhexe tii Ukraine ee hadda dhacday qayb dhinacna mu raacin Liibiya markii lagu duulayay dhinacna muuna raacin markii Sacuudigu uu Yementa weeraray dhinacna muuna raacin hadda Israa'iil markay Falastiin weerarteen dhinacna muuna raacin mar layba Shiinuhu dhexdhexaad ayuu ka istaagaa ma rabo confrontation inuu qayb ka noqdo siyaasadda Shiinaha kuma jirto inuu khilaaf meeshu doonaha ka dhacay inuu qayb ka noqdo marka mar layba uu isku dayayaa inuu siduu xallin lahaa oo nabadgelyo uu soo xallin lahaa dhinaca kale Ruushka markaad eegto Ruushku wuxuu eegayaa meel kasta oo ceebaha reer galbeedku kasoo bixi karto soo muujinayso mar layba ma raaco meeshii reer galbeedku isku raacaan gar iyo gar darba isna uu kasoo horjeestaa marka labadan dowladood ee sida tooska ugu soo horjeestay ma aha inay taageero Hamas ah ama Israa'il ama Falastiin u hayaan ama inay ka soo horjeedaan kaliya Israa'il ma laakiin waxay diidan yihiin meesha isku shubanka ay ku wada shubmeen reer galbeedku inay iyaguna reer galbeedka u noqdaan ricib mar walba iyaga warkooda dhageysta marka way ka soo horjeesteen kaliya dhanka kale markaad ka eegto Falastiin guud ahaan taageero toosa oo dhaqaale ama military cidna kama helin marka laga tago dhowr wadan oo muslimiina oo morali taageeray sida Kuwait, Qatar iyo Iran wadamada Saudiga iyo Turkiga dhinac bay ka yareystaageen xagga nabadda
halagu soo dabaalo oo aan dagaal kala sii fidinin wixii inta ka soo haray wadamada muslimiinta kuwa cambaareeyay kuwa taageeray bal Pakistan oo kale Falastiin bay taageertay wadamada kale waaweyn sida Masar oo kale Falastiin bay soo garab istaageen waxay raadin halaga daayo banbaanman ka halaga daayo nabad halagu soo dabaalo laakiin ficilkooga iyaga ka hor imanayo xuduudda xireen xuduuddi Falastiiniyiintu ka soo qaxilayeen ay xireen iyagoo u xireeyay Israa'il darteed Israa'il darteed u xireey marka walaal markaad eegto guud ahaan wadamada muslimiinta gaar ahaan wadamada carabta markaad eegto wadan ku dhiriday oo yiri dhaqaale ahaan iyo military ahaan man taageerina wali ma soo baxay ee doktore waxa jiray isagana kulan ay qaramada golaha amniga qaramada midoobay ka yeesheen xisadda imka ka taagan marinka Gaza ee natiijo la taaban karo kama soo bixin iyada wadamada dunida ay markale ku kala qaybsameen tusaale ahaan ruushka shiinaha jabaan imaaraadka wadamadaas ayaa ba diiday in qaraarku meel maro iyada cambaareen ay doonayeen wadamada reer galbeedku in ay soo saaraan bal arintaas oo kale maxay ka dhigantahay walaal waxay ka dhigantahay horta hal shayba ayaa iska cad Israa'il waa waddanka kaliya la aqoonsan yahay dunida ee qaramada midoobay laga aqoonsan yahay xuduud cayiman lahayn xuduud cayiman la xuduudiisu way kor way kortaa xuduudiisu oo maalin walba dhul aanu lahayn ayuu ka qabsadaa shacabka Falastiiniyiintu ka qaxiyaan taasa keentay in aragtida ah security council ku nimar walba ku kala qaybsamaan wixii Falastiin iyo Israa'il dhexdooda u dhaxay waxa lagu heshiiyay qaraar qaramada midoobay soo saartay oo wixii ka horeeyay 1968 oo leeyahay wixii inta ka horeeyay sidii Israa'il iyo Falastiin ay u kala degeen laba dal hala kala noqdo laakiin imika intii xataa quarter kamida dhulkii Falastiin oo muhadin waa West Bank oo intan imika fatahay degantahay iyo marinka Gaza oo in yar oo 2 milyan ku nooshahay Gaza oo kaliya dhulka dhan ee Israa'il ay qabsatay deegaameen bay ku sameeyeen dib u deegaaminta dhulkan ay ku sameeyeen xataa population u dega ma hayso laakiin waxay eliminate gareeyaan existence ga in dad Carab ah oo Falastiiniyiin ama muslimiin inay meesha ku noolaadaan ay rabaan inay istirtiraan istirtirkaasi qaramada midoobay qaar kamida oo Mareykanka uu hoggaaminayo ay ku taageersan yihiin arintaasi marka si loo sharciyeeyo oo la raayo Israa'il way ka wada guuleysatay Falastiin meesha si looga saaro Falastiin guud ahaan ayaa la rabeen carabta iyo Israa'il isku soo dhaweyntii carabta iyo Israa'il waxay salka ku haysaa sidii shidaal jaban oo aanan ruud dheer soo marin oo Mareykanka intuu iibsado shidaalka carabaha ka iibsado oo gacan labaad kaga iibiyo ama reer galbeedku intuu iibsado gacan labaad kaga iibiyo qaali ku noqdo Israa'il meesha looga saaro in toos macaamilaad ah Saudiga iyo weyn kale iibsan karaan carabta oo qiimo jaban ugu yimaado tiiba meesha imika ka baxaysa Saudiga wuxuu ku dhawaaqay haddii Israa'il ay joojin weydo weerarada ay ku hayso dadka shacabka Falastiiniyiinta inaanay xiriir normalization aanay la samayn karin aanay lana ganacsan karin saaxiibna aanay Israa'il la noqon karin taasa uga khasaare xun inay Falastiin la dagaalamaan waana fashilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku nidaamkan imika uu hoggaaminayo Biden weerarka Hamas sidoo kale wuxuu ku soo beegmayaa ama xisadani konton sano guurada ka soo wareegtay markii dagaal lama filaan ah ay wadamada Masar iyo Suuriya ku qaadeen Israa'il sanadkii 1973kii arrimuhu miyey isku beegmeen maxaa xilligan ku soo beegayaa la isoolan karaa weerarkaas lama filaanka horta laba arrimood bay Hamas ka faa'iideysatay similarity way leeyihiin dagaalkii hore iyo kan dagaalkii hore ee xulafada Masar iyo Suuriya ay ku weerareen Israa'il Israa'il ma aanay joogin xaalad ay wadamada carabta oo dhan hal mar wajahdo laakiin xilligaas sirdoonka Israa'il ayaa warbixino badan ka helayay wadamada carabta qaar ka mid ah oo iyaguna qayb ka ahaa weerarka sida Urdun oo kale oo toos ula shaqeynaysay sirdoonka Israa'il waa tii ay sababtay diyaaradihii dagaalka oo aan garoonkii ka kicin laga weerari lahaa in Israa'iiliyiinta diyaaradooda dagaalka intii soo weeraraan ay diyaaradii dagaalka ay burburiyaan iyadoo saacado uun ka dhantahay in la weeraro taasi warbixintaasi waxa bixinayay qaar ka mid ah wadamadii dagaalka qayb ka mid ah Hamas imika waxay kaga duwan tahay xilli Israa'il ay isdhigatay oo ilaahayd Hamas taageeradii ay ku haysatay wadamada carabta oo dhan iyo dhaqaaluhu meeshu ka soo galayay baad cunaha qabatay oo adaa saaxiib ka dhigto Hamas waa la fogeeyay uslaha iyo dagaalkii Ukraine oo hubkii ay haysteen intiisa badan ay u iibgeeyeen oo ay ku soo beegantay xilli kala guur ah oo aanay warshadahoodu hub degdeg ah oo ay dagaalka kaga jawaabaan aanay haysanin rasaastii ay haysteen ay kasi gabaabsi ay kasi tahay ay ku soo beegantay dagaalkaasi
failure intelligence Israel came to be. I add Skurdigatay in Hamas laga takhallusay Hamas oo 16 sano cun qabtay in lagu hayay bini'aadantinimada ka baxsan oo dawooyinka xataa UN to Sudan ayaa mararka qaar aan loo ogolayn in dadka bukaanka ah ee Falastiin gudaha ku nool la gaarsiiyo iska day wax kale oo macnaha aasaasiyad kale iska dhaaf oo gudaha u kala haddana sidaas ay tahay in ay Falastiiniyiintu iyaga oo qasab gudaha jooga intay sameystaan gantaalo ay ku ganaan waliba gantaalo lacag yar iyaga ugu kacayso iyagu abuureen oo haddana ay ku ganaan Israa'il waa arin lama filaan ah ay ku noqoto Israa'iliyiinta danka kale qalabkan ay kaga hortagayaan gantaalada lacag badan buu fadhiyaa Iron Drone lacag badan buu fadhiyaa oo de habadi gantaal lagu rido habada qabanaysa waa millions of dollars marka dhaqaale burbur bay ku wadaa Hamas markay 2000 oo gantaal ku rido iyaguna 2000 oo ay ka hor keenaan anti missile kaasi halkii gantaal wuxuu ka qaalisan yahay 1000 jeer buu ka qaalisan yahay marka ayaa khasaare qaba khasaare dhaqaale wali waxa qaba Israa'il ba qabta marka Israa'il halka ay ka uuneyso ay hata dagaal afka ku dartay markay awoodi gacanta waxba ku qaban kari weeyday waxa ka ka dhaqaalahaydi ba ayaa dareeraya dadkeedina wadanka gudhiisa inta lagu galay ba dadkeedi wali ba u badan saraakiishii ciidamada Mareykanka soo tababaray ay lagu leeynaa wadanka gudhiisa marka waa arin shock ku noqotay iyaga un maaha waa fashil kale oo Mareykanka isaguna waa tahay doktore ugu dambeyn bal dagaalkan hadda socda suurtagal ma tahay inuu ku fido meel kale oo ah gobolka bariga dhexe in aad bay ugu dhawdahay hadii aan la helin xabad joojin degdeg ah xabad joojin degdeg ah cidii loo hoggaansami lahaa ayaa dagaalkii imika aad moodayni qayb ka tahay Mareykanku mar walba dawladda ugu horeysa ee xabad joojinta ku qasabtay Israa'il ayaa ahayd oo mar walba dagaalka qaboojin jirtay Mareykanku hadda dagaalka inuu qayb ka noqdo buu diyaar u yahay markabkii maraakiibtiisii dagaalka wadamada carabta joogay buu Israa'il soo dhaweeyay si uu Israa'il uga gargaaro duqeynta ciidamada cirka Israa'il ay ku hayaan hadii Mareykanku soo galana waxa khasab ah in ay Hamas inay qolyahan Hizbullah soo galaan ay Iran faraha soo galiso arintaasi mar haday Iran gaadhana waxay noqonaysaa dagaal ilaa iyo wadamada carabta saameeya khasaare badan ayaa ku qabo khasaaraha ugu badan waxa qabi doona intii Mareykanka la socotay sababtoo ah dadka dagaalamaya waa dad aan wax ka dambeeya oo u haray oo ay dhowrtaan ma jirto oo Falastiiniyiinta wax alle iyo waxay haysteen dhul ahaa iyo dhaqaale ahaa waa laga wada gacan maroojiyay marka wax dambe oo ay dhowraan oo idhaahdaan dagaalkaani laga joojiyo ayaan jirinba inay noolaadaan iyo inay dhintaan iyaga maanta waa suugu mid laakiin cidda dhibta qabta ee calaacalaysay oo inaysa waa Israa'il iyo taageerayaasheedana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dr. Ahmed Seki oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale bariga dhexe Doktorka waxaanu ka wareysanaynay xiisadda culuus ee iminka ka taagan marinka Qasa iyo gudaha dhulka ay haysato Israa'il.